waysagii lahaa ninkii la odhan jiray bacadle markuu ka hadlayay qaangaarfidna wye ilmaha yaan la qabadsiinin soo maaragta kolley qaangaarbahasha ku tag oo maskaxdiisii waa la tegey ilmaha yaan la qabadsiinin saas darteed waxaan u baahanahay torbiyadaas in la xoojiyo qodobka labaadii oo runtii torbiyada iyada ahi aan ka dheexan karno siday u xoog badnayd waxay ahayd cusuurtii mutaakhirada ahayd cusuurtii waxaan ka wadaa qadiimka ahayd ee islaamku uu soo maray markuu nebigu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh muslimiintu iyagoo dunida aan ugu tabar weyneyn oo aan ugu tiro badnayn bay sharqan wa qarban qabsadeen oo yurubna waxay gaareen faraans xuduuddeeda ayay gaareen oo burtugiis iyo duwalkaas oo dhan ay cagta mariyeen waxaan u jeedaa maxaan ku irahdaa sbain iyo dowladahaas xaggan soo xiga oo dhan xaggana ay gaareen maxaan ku irahdaa jina iyo mangoliya iyo halka ay gaareen saas darteed ayaa waxaad arkaysaa wixii ay ku gaareen inay ahayd midnimo isku xirnaan walaaltinimo walaaltinimada iyo torbiyadaasi waxaad moodaa mid aan weli la fahmin inay tahay xataa cahdigii aan ka warramaynayay ummadda soomaaliyeed oo dowladdii ay hadda jirtay isku xirnaanta iyo midnimadu ha ku dhalato qaab ummadda aan laga dhaadhicin oo maskaxiyan aan looga daadejin oo fikrigoodu uusan ka curane loo geliyay qaab kale haddana faa'iidadii iyo mirihii laga dhexlay waad ogeyd ummad gob ah oo adabkooda iyo suugaantooda iyo gabayadooda aad arkayseen soo ma aragtid nin baa iga sheekeynayay wuxuu yidhi cusbitaal martini ayaa waxaa soo galay buu yidhi nin b h d ah oo kenyatia buu marka nin baa soo geliyey wax yar kadib buu yidhi markii uu baxay waxaa la isku qabsaday ninkan afrikaanka ee miskiinka yaa keenay cusbitaalka sow dhici kartaa maba dhici kartoba ilaa la qabsaday ninkii isaga ahaa ee keenay meesha maantana iskuulaadkeenna waxaa lagu xayaysiiyaa iyo goobaha waxbarashada iyo cusbitaalada iyo waxaa ka shaqeeya macalimiin kenyati ah manaa waa lagu xayaysiinaya waa raggaa shalayto laga faanayay waxaa lagu gaaray waxay ahayd runtii torbiyada noocaas ah ayay ahayd qodobka labaad aan odhan karno wuxuu ku yahay caqabad waa dacfu tadayun ummadda tani macaalimtaas iyo tacaalimtaas sharcigaas sida ay tahay haddii loogu dhaqmi lahaa hadday ogaan lahaayeen dawadii shalay nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu siiyey aws iyo khasraj ansaar oo iyagoo 120 sanoo diriryay ay ku heshiiyeen inay dawo u tahay ummaddan soomaaliyeed oo isaga dhow oo iska faham og oo maxaan ku irahda wada walaalaha ah oo wax badan isla fahmi kara hadday ogaan lahaayeen ummaddan in ay tahay tadayunka iyo ku kalsoonida lagu qabo tacaalimta sharciga iyo in la dabaqo iyo ummadda tani inay ka run sheegto mabda ay aaminsan tahay islaamnimada laga run sheego walaaltinimada laga run sheego qofkani waa walaalkay waa walaalkay muslim muslim hadduu mar yahay almuslimu akhulmuslim tacaalimta haddii la dabiqi lahaa oo tadayunka uu kor u kici lahaa ummaddu waxay ogaan lahayd waxa ka dhexeeya waxay ogaan lahayd xatani waxaana inay tahay waajibaad diini ah waajibaad diiniya ba xataa qofku u ogaan lahaa oo caqiidiyan buu u rumayn lahaa oo akhlaaqiyan bay uga dhacdeen qof walaalkiisa inuu go'doomiyo ama uu ku gooyo inuu yahay reer kale qof muslima qabayaalad u dil aan ficil iyo qowl geysan qabiilkaa muxuu uga dhashay oo qaadir uga yeelay soo maaragtay bacadle wax kale ma ahan qofkani waa laga yaabaa ilaahay wuu kaaga dhow yahay wuu kaa akhlaaq fiican yahay wuu kaa aqoon badan yahay laakiin keliya waxa lagu takooraya waa reer hebel keliya wuxuu u dhimanaya waa reer hebel maxaa keenaya marka arrinkaas ma kula tahay qof tadayun leh oo ku dhaqmaya shareecadan iyo diintan inay ka suurtageli karto ilaa hada alxad inuu maxaanku irahdaay muslimka uu gooyo laa yafrak mu'minun maxaanku irahda nabig sal ll slam mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar maba dhici karto nin muslimihi inuu gabar muslimada naco haddii uu dabeecad ku naco mid kalaa ku qancinaysa soo maarag ilaa hada alxad ayaa islaamku isku xirayaa dadka oo uu barayaa tadayunkaasoo marka hoosu dhac ummadda ku ah uu ka jiro oo wax badani ummaddu aan isleenahay waa muslim sax laakiin tacaalimtii in loo hirgeliyo siday ahayd wax badan ay ka dhiman yihiin waa waxyaalaha mucawiqaadka ku ah ummadda tan ukhuwadeeda iyo walaaltinimadeeda qodobka saddexaadi waa tafaruqa iyo duweylaadka la sameeyey
oo qof tusaale ahaan marka la sameeyey maamuladan oo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo maxaa kor Waqooyi Galbeed iyo inta hadda la maraya waad ogtihiin waxyaalaha cajabta leh waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa waxaa isu yimi shan madaxweyne oo Soomaaliya uun keliya ka jiray baa shir galay lix madaxweyne war soo dhici kartaa waxaas lix ama toddoba madaxweyne almiina waxay ahayd alqaabta in la kala duwo ilan kanna waddankii oo dhan buu madaxweyne u yahay kanna intaasuu madaxweyne u yahay kan intaasuu madaxweyne u yahay kan intaasuu madaxweyne u yahay ummaddii marka waxaa ku beerantay nooc ah in uun la iska kala yara googo'i karo in ayan dhib badaniba ka jirin baba in maxaan ku iraahday qofku uun iska noolaan karo isagoo kooxdiisa wata in maxaan ku raahdayay celcelinta lagu celcelinayo innagoo Puntland ama innagoo Koonfurland ama innagoo Soomaaliland ama innagoo Kanlaanihi qofku uu daa'iman ka soo go'ayo ka soo go'ayo ka soo go'ayo magaci guud reerahan kalena uu arkayo dawlad aan ka duwanayn duwalka kale ee Kenya iyo Ethiopia iyo kuwa la midka aan ka duwanayn limaada maxaa dhacay xuduud baa gaar u leeyahay calan gaar u leeyahay siyaasad gaar u leeyahay miisaaniyad gaar u leeyahay manhaj gaar oo tacliimi u leeyahay wax badan baa maxaan ku raahdaa u gaar ah soo maragtay saas darteed ayay iyaga naftoodu ay qayb ka yihiin oo ninba maalinta wuxuu qoray wuxuu yiri ninkii Hargeysa gaari ka soo kaxaysta oo Kismaayo u socda imisa goor ayuu taariikhda iska bedelaya bal fiiri adiga sida loo kala taariikhda duwan yahay macnaha xuduudaha uu gudbayo oo maxaan ku raahdayay u talaabayo oo mid walba la rabo inuu laascaan uu ka soo dhaqaaqay ugu yaraan laba dhexdan buu taariikhda ku furay garow uu soo galay halkan markuu ka baxo gaalkacayo markuu sida uga baxo inuu taariikhda iska furaa xagar markuu siiba inuu soo Kismaayo markuu galayo waa inuu furaa intaas oo taariikho ayaa laga rabaa welina fari kama qadna walidhalika waan sheekh Axmed Cabdisamad xafidahu Allah waxaan ka dhageystay inuu yiri Soomaali dagaalo badan bay soo martay laakiin waxaan ka baqsanahay dagaalka ugu daran ee ku soo wajahan inuu noqdo dagaalka xuduudaha dagaalka xuduudaha weliina ma soo marin laakiin hadda ayuu bilowday baan u malaynayaa dagaalkii hadda gaalkacay ka dhacay muxuu ku saleysnaa xuduud Soomaahin annaga halkan ka talinayna meel aanu ka talinaynay baad ku soo durugteen oo rabtaa inaad laami ku mulkidaan ma jirto iyo annaga iskale waa xuduud ay kula sahlanaan siyaasad baa ka dambaysa iyo xuduud sidaas darteed duweyleedkan iyo tafarruqan siyaasiga ahi ummadda waxyaalaha dhaawacaya midnimadeeda iyo ukhuwadeeda iyo walaaltinimadeeda oo qofkani wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu ka go'i karo inuu ka maarmi karo inuusan u baahnayn maxay u garan weyday ummaddan Soomaaliyeed waxyaalaha ay garteen dowlada iyaga ka awood badan oo ka waaweyn oo ka dal ballaarani waxay ogaadeen inadani ugu jirto Mareykan oo konton state ah oo intaa la eg oo halkii state ba uu Soomaaliya intaas oo goor ka weyn yahay maxay hal dowlad u noqdeen isugu dhagan yihiin Yurub oo dhowr iyo maxaan kun intaas oo dowladood ah oo Soomaaliya mid kasta ay ka dhaqaale iyo awood badan tahay maxay u dhacday in maxaan ku raahday ummadaasi ay u midoobeen jayna oo bilyoon bilyan iyo 200 milyan iyo abaf ah limaada bay hal dowlad u tahay Soomaaligta sidoo kale Hindiya oo milyoon bilyan iyo 40 milyoon ah daraasaadka qaarkood say sheegeen maxay hal dowlada u tahay limaada maxaa dhacay ma dhici kartaa marka xoogaagan yar yarka in lagu sii jiri karo xataa ma lagu noolaan karaba maya muqawimaatul hayaatka kuma jirto ummad sidan u googaanay inay noolaan karto aslan waxa hubaal ah ummadani inay tagayso lidaalika sidaa darteed ayaa waxaad arkaysaa markaad in badan daalacato qaabkiin u noolnahay in ay noqon karto ummadda tan iyo dalkan iyo dadkan iyo cid kale la wareegayaan oo aan shaki ku jirin waxaa ka mid ah aljahl bi ashkalihi almukhtalif ummaddu inay jahli kaga sugan tahay ukhuwa islaamiyya maxay badiil kaga noqon kartaa al-ukhuwa al-qabaliyya maxay badiil kaga noqon kartaa ummaddu in ay waxa ay isku raabidada isku xireysa inay tahay raabida ama qabali ah ama maxaa ku raahday ku saleysan deegaan ama ku saleysan siyaasad ama ku saleysan abtirsiyo ama ku saleysan arrimo kale maxay kula tahay al-ukhuwa al-islaamiyyi bal dib u noqo saan hore u sheegnay qaabkee bay ummadda u beddeshay maxayse gaarsiisa innaga tanaynu dooranay laakiin qaabkee baynu markaynu qaadanay oo dib ugu noqonay 2019kii waxaynu hore uga nimi
maxay ina gaarsiis maxaas laga dhaxlay meeshii aan ka nimisay intee baynu ka hoos marnay lidaalika sidaa darteed baynu jahli waxaynu kaga sugannahay walaaltinimada islaamnimada ay ogoshahay oo inuu ku boorinayso waxa aynu ku gaarayno iyo haddii aynu ka tagno waxaynu ku waayeyno.